كوميشن كادور شوين كسومالي لانا يا كالادري شقالي هي اغاب كي عيدا مدي ايو قاديد كي كشغيني لحيا فرطان قوبودو لو استيي دوان قلين تعود بحياش دور شوين كي قبل كامرودو جاه قدوميها كوميشن كادور شوين كي قبل كامرودو جاه ياسين عبد عثمان ايو كوميشنير احمد يوسف محمد ايا كور بحيا قوبها دوان قلين تعود بحياش دور شوين كي قبل كامرودو جاه او مالين تبريا اي كب الله مدون تو قوبها سي maanta oo ay taariikhdu tahay 27kii bishii 12aad 2022 oo ah maalin salaasa oo ay joogno jaamacadda Hargeysa campuskeedii labaad campustu waxaanu halkan ku kala direyna shaqaalihii ee askarti iyo agabkii diwaan gelinta baritoole oo 28ka December ah ka bilaabmaysa guud ahaan wadanka gaar ahaan gobolka Marwada Jeex waxa maanta aynu halkan ku kala direyna 64ka goobood ee gobolka oo ay u horeeyaan 30ka goobood ee dibadda magaalada Hargeysa 8 gabiilaya 4 balli gudbadla 3 salaxlaya iyo 15 degmada Hargeysa dibadeeda ama degmooyinka dhidhiidhe Hargeysa hoos yimaada waxaan ugu baaqayaa dhamaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha ay sanaduqda ayaa gabadha shaqalaasi gaaraan inay shaqalaasi habsami leh u soo dhaweeyaan إلى سيدي لغاكا يلو أهان تكتين ولغين بو سودو وانتلي لو سودو ويو سوفي عند دوينا ها ديغان كاد ديغان سيدي وان إن شاء الله تعالى سينا بد قليا أي نوغو دما طاحرين تاسي آد إي آد بان غوهم بليين يقود هان شغالها كوميشن كو قبل كاد ديغمو ينكا دمان تود يو هاو وذين لذا حرون تا كوميشن كا قران كبا ورون تي إمو دو ينكو قدن بيي أما بيشو قدن بي سيبا كوچري هيغان وهذا إنكا سيحان مالين لكان لسن وديار سنة سيلو ديارين أي inay si mugyo miisaan leh diwaan gelintu inoogu dhacdo guud ahaan dalka waxaan bulsho weynta guud ahaan gobolka Marwada Jeex iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland goboladeeda iyo degmooyinka kala duwan ugu baaqayaa inay diwaan gelintaasi mugyo uga qayb qaataan habsami u socodkeeda iyo nabadgelyadeeda ilaaliyaan shaqaalaha goobaha ka kala yimi jaamacadaha kala duwan iyo gobolada kala duwan oo u diyaarsan inay dadkooda diwaan geliyaan si sharaf iyo mudnaan loo soo dhaweeyo isbeshal xitaa hablaha la socda in loo soo dhaweeyo si wanaagsan deganaanshahooda iyo dhowristooda iyo dhaqaalayntoodaba waxaan rajaynayaa insha Allah dadkaas si fiican loo soo dhaweeyo doono waxaanu caan ku nahay habka soo dhaweynta dadka reer Soomaaliland waa ku caan sharaf iyo arintan xaqaaq arinta ku leeyihiin Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa